marka waa dadaalay waxa waay dadka inta badan waxay la yaabaan kala waa just dance oo kala markaas sameynayo kale dad qaar ay dhaan xataa arbada is durta arbada is durta een protiina isticmaasho wax protiin tan iyo 2018 ayuu yahay macalin jiim ama jirdhis joogteele waa almitada ku joogtee waa markuu is bedelaa saasa isku bedel magaciisu waa saciid ali ahmed kuna magac dheer kaptanka birta waa macalin jirdhis muddo sanado ah tan iyo bilowgii 2018 ilaa iyo xilligan ayuu yahay macalin jiim bulshada ayuu ka caawiyaa sidii ay cayilka ula dagaalami lahaayeen rag iyo dumar kala duwan ayaa halkan oo ah jiimaatiga jiim ee ku yaala degmada xamarweyne waxay u yimaadaan si ay jirkooda u qurxiyaan isla markaana ay isaga yareeyaan cayilka badan ee saaran jirkooda waxa uu tababar ka yahay xarun jirdhis oo lagu magacaabo jiimaatig kuna taala degmada xamarweyne kaptanka birta ayaa nagu horeen waxa aan weydiiyey wax xilligan sababay in bulshada soomaaliyeed ay la dagaalamaan cayilka isla markaana ay tagaan goobaha jirdhiska wallaahi jiim horta waxaa bilaabay 2018kii waa xasuustaa waxa ka bilaabay deegaanka ceelash biyaha loo jiim ku yaala ka bilaabay 2018kii ilaa hadana waa wada waxa waay laakiin sida saxda jiim waxaa bilaabay 2018kii waxa ka bilaabay ceelash biyaha wallaahi arday badan aanu imaado oo rag iyo dumar isku jiro inta ugu badan waxa waay labo leeyahay labay u imaadaan kuwaro inay jirka iska jiraan oo weedlos inay sameeyaan rabaan iyo kuwaro weedgeen inay sameeyaan waay waan la macaamilnaa waxa waay waan u shaqeynaa Saciid Ali Ahmed oo ku magac dheer kaptanka birta ayaa dhanka kale waxa uu ii sheegay in qofkii joogteeya jiimka ama jirdhiska uu gaari doono hadafkiisa ah inuu jirkiisa dhiso isaga oo tilmaamay in uu caawiyo qof kasta oo doonaya inuu jirkiisa wax ka bedelo wallaahi waxa waay wax walba horta dadaal waay haddaad dadaashidna waa gaari wax walba waxa waay dadaal le waa marka waa dadaalay waxa waay dadka inta badan waxay la yaabaan kala waa just dance oo kale markaas sameynayo kale dad qaar ay dhaan xataa cirbada is durta cirbada is durta protiina isticmaasho wax protiin ma isticmaala cirbada ma is duro cunada dalkaas aan ku noqdo laakiin waxa waay waa murqi aad joogtee le waa almitada ku joogtee waa marku is bedelaa saas isku bedelay inta aan warbixinteena ku jirnay kaptanka birta ayaan weydiiyey sida cuntooyinka dalka ka baxa qofku uga caawin karto inuu jirkiisa dhiso iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ka dhalan kara borotiinada dibadda laga keeno oo dadka qaarkii ay isticmaalaan wii jiraan cunooyin aan sameynaa oo dhayd aha sameynaa dadka caatada dadka cayilan u sameynaa rag iyo dumar sidoo kale borotiinaheena supplements oo jack up soo mareen oo waxa waay oo caafimaadkoodan la hubo waay marka waa u qornaa dhaydka waa u qornaa protiinisna waa siinaa wallaahi 180 cunada dalka u qornaa laakiin 20 kilo kale waxa waay inkastoo protiin marka qaar uu lama huraan ahayn waa u qornaa laakiin waxa waay 180 ardayda waxa waa siinaa aa ku dhiirigelinaa inay cunooyinkooda dalka isticmaalaan ugu dambeyn kaptanka birta ayaa qof kasta ku dhiirigeliyay inuu jirkiisa dhiso si uu u helo caafimaad sidoo kalena uu u yeesho jir qurxoon oo cayilka badqaba sax waa sida saxda waxa waa horta jiimku marka oo la qeexayo jiimku waxa lagu qeexaa buufin la arayna camal qofka markuu jiim qaada buufin kala arayna hadii arayda laga daaro waa arya baxa Soomaan mar qofka inuu joogtee waa jiimka mar hadduu galo hadduu joojiyo waxa waa jirkiisu isku dhax dhaca qof nooc kale noqona marka jiimku waxa qurux badan inaad joogtiist maalintii 1 hour ma ka badno 1 hour ka badan maalintii dhan ka badan inaad jirkaaga waqti gelisid marka inaad joogtiisid waa jiimka wallahi gacan furunk soo dhawaada leenahay waxa waa macalimiin dhameystiran iyo qalab tayo leh astaanteen waa meel walba aad joogtiin waa idin ku soo dhaweynaynaa jimka wuxuu ku yaalla xamurweyne gaar ahaan firoma macalimiin khibrad sare lehna waynu joogaan dhammaantii meel walba aad joogtiin soo dhawaada idin leenahan cumar buule M24 TV magaalada muqdisho